dalbo oo hadda hel kaarkaaga IBS kulmiye dheeman kaafiye iyo dalmar. Waa muuqaalo ay qaaday kamarad ku xiran diyaarad aan duuliyo lahayn. Diyaaradaas Mareykan iyo Faransiiska midkoodna ma laha, balse waxaa lagu farsameeyay Turkiga. Muuqaalku waxa uu si tayo sare leh u muujinayaa howlgalkii lagu qaarajiyay Kon Ozdon, oo ahaa mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha ugu muhiimsan ee xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee gobolka Sinjar oo dhaca waqooyiga Ciraaq. Turkiga oo Mareykanku ka mamnuucay in loo dhoofiyo ama isaguba dibadda kala yimaado teknolojiyadda nuucan ah si weligeed ah, ayaa awood u yeeshay inuu farsamaysto nuuciisa u gaarka ah islamarkaana leh tayo sare, taas oo ka dhigan in Turkigu ka wareegayo ahaanshihiisii uu ahaa rukunka ama macmiilka hubka culus, una wareegayo soo saare iyo dhoofiyo hubkaas culus. هكذا استطاعت تركيا أن تنافس عالمياً في صناعة الدرونز المقاتلة. حال سنة أو كلية كهورنتي عن حزبها عدالدة إيه هرمركة إيه تركه قبان تلادة إيه حكم كتركيغا أيا تاريخ دو ديوان جلسي ويراركي أغوه الرئيي إيه لو أدك سدو ديارد عن دولية لهين. ديارد داس وحا سميي مريكنكا ويراركونا وحا أكدع أفغانستان. البريق سيغاسي waxa uu ahaa bilowga qabsashada furan ee diyaaradaha droneka Mareykanku ay gacanta ugu dhigeen adeegsiga hawada adduunka oo dhan. Waa gacan ku haynta dhammaan doonta sanadka 2015 kadib markii ay dawlado kale gaareen farsamaynta iyo soo saarista teknolojiyadan. Dawladahaasna waxaa horkacayay Shiinaha iyo Turkiga. Haramun calayna istiraaduh linasnacahu idhan. Diyaaradaha droneku waa hub waxtar leh marka la joogo dhinacyada istaraatiijiyadda iyo howlgalka, isla markaana aan qarash badan ku kacayn. Dawladdii samaysata drones waxa ay muddo kooban ku xaqiijinaysaa mudnaan iyo dheeraad, waxa ayna noqonaysaa mid ka mid a dawladaha farakuturiska ah ee ay suurtagalka tahay inaad ku tilmaanto kuwo halis ah. Balse sidee Turkigu u noqday dawlad halis ah? Dhab ahaan, arrinku waxa uu qaatay waqti iyo daandaansi aad u badan. Sheekadu waxa ay soo bilaabatay laga soo bilaabo sanadkii 1997-kii, xilligaas oo Mareykanku cunaqabatayn saaray in hub loo dhoofiyo Turkiga waxyar kadib markii Turkigu ku duulay Qubrus. Xiriirkaas xumaaday ee Turkiga iyo Amerika ayaa rogay oo isbeddel ku sameeyey habka Turkigu ugu fakarayay arrinta hubka laga soo dhoofsado reer galbeedka, waxaana baaritaanka iyo indhaindhayntu u juhaysteen dhinaca wax soo saarka farsamooyinka gudaha, taas oo loo maray asaaska shirkadaha farsamada difaaca. Shirkadahaas intooda badan waxa ay xoogga saareen soo saaridda rasaasta iyo hubka fudud, iyada oo qaarkoodna ka shaqeeyey sida shirkadda Turkiga ee farsamada dayax gacmeedka ee Tay. Dhinaca farsamada culus sida gantaalaha iswada iyo diyaaradaha droneku waxa ay ka mid ahaayeen arrimaha leh hortubinta ugu horreysa ee Turkiga, maadaama uusan awoodin inuu sameeyo waxa ay noqotay inuu ka soo dhoofsado dibadda. Balse soo dhoofsiga qudhiisa ayaa la isugu yimid. Turkigu waxa uu soo iibsaday 6 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, nuuca Gagnat 750. Ujeedku waxa uu ahaa inuu ku sameeyo wardoon, ilaalo iyo kormeer, maadaama waxqabadka diyaaradahaasi uu aad u koobnaa kuna ekaa oo keli ah wardoon iyo inay macluumaadka ama xogta soo qaado. Waxa uu miciin biday Israa'iil si uu u helo diyaarad aan duuliyo lahayn oo hubaysan. Waxa uu dalbaday in la gacan siiyo si uu u helo diyaarada aan duuliyo lahayn oo ah nuuca Heron. Raxantii ugu horreysana waxa ay u timid 5 sano kadib markii uu dalbaday. Raxantaas diyaaraduhu waxa ay lahayd matooro ama mashiino iyo hab sawirada ka qaada meel fog, balse muddo yar kadib waa la burburiyey mashiinadii iyo habkii sawirada ee diyaaradahaas. Sidaas awgeed, Ankara waxa ay eedda burburinta dusha ka saartay Israa'iil, waxa ayna diyaaradihii u celisay Israa'iil si loo dayactiro.
dayactir kaasina waxa uu qaatay sanado kale howlgelinta iyo socodsiinta diyaaradahaas waxaa si kooban uga shaqeynaya xirfadlayaal u dhashay Israa'iil taasina waa sababta Turkiga gelisay walwal iyo islahadal ku saabsan cabsi uu ka qabay in dhammaan sawirrada iyo macluumaadka ay aruuriyaan ama ay qaadaan diyaaradahaasi ay u gacan galaan marka koowaad sirdoonka Israa'iil waxa uu ahaa baratan iyo tartan lagula jiro waqtiga ciidanka xoogga dalka Turkiga ayaa soo bandhigay qandaraas xukuumadeed oo tartan loo gelayo kaas oo ku saabsan samaynta iyo horumarinta diyaarad aan duuliyo lahayn ku duuli karta joog dhexe isla markaana leh adkaysi sare tartanka qandaraaskaas waxaa ku guuleystay shirkadda Turkiga ee farsamada hawada sare ee Thai waxay yimid bishaarooyinkii ugu horreeyay kadib markii la shaaciyay soo saarista diyaaradda anka taas oo awoodda inay ku duusho joog sare oo gaaraya 30,000 feet muddo dhan 24 saacadood ha yeeshee safarka duulimaadkii ugu horreeyey ayay burburtay anka kadib 10 daqiiqo oo ay hawada ku jirtay waxa uu ahaa fashil ku yimid duulimaadka oo ay ku lamaansanaayeen dhibaatooyin la xiriira soo dhoofsiga matoorada ama mashiinada iyo qalabka dayactirka oo ka go'naa labada shirkadood ee Thailerti oo Jarmalku leeyahay iyo Afic International oo Shiinuhu leeyahay isugeynta mashaakilkaas oo dhan ayaa Turkiga ku qaaday inuu daah furo barnaamij loogu talagalay in la farsameeyo mashiino wadani ah dabayaaqada sanadkii 2011 ayay duushay diyaaradda anka weliba si guuleysatay waxa ayna ka mid noqotay diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga sanadkii 2013 ha yeeshee sidaas oo ay tahay ma aanay xaqiijin hamuun gorgorkii Turkigu u qabay waa diyaarad drone ah balse aan hubaysnayn taas oo ka dhigan in kaalinteeda howlgal kasta oo ciidan ay ku koobnaato oo keli ah kormeer iyo ilaalo balse marka ay timaado in weerar la qaado waxaa loo baahanayaa diyaarad wax rushaysa الجيل الثاني حلق وحيدة مرايكنكو مرنا أما أقولان ودايقيس أنكرا إنو سو إبسدو دياردا بردا تور سببتنا وحا يا هايد حرير كحمادي اي تركيا كلا دحرية إسرائيل سيداس أوغيد تركيكو وحا أو قوان سدو إنو كليجيس أكو عها ودا وحا أو حاق سركة جلية أرميه سهر تبين تله لغا بالله بسانتك لبكنشان يتوبان soo saaridda diyaarad aan duuliyo lahayn oo hubaysan taas oo lagu sameeyay gudaha waddanka waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay Turkiga waa 26 jir magaciisu waa Seljuk Bayraqdar waxa uu ku qanciyay madaxda Turkiga inay yimaadaan bandhig yar oo lagu soo bandhigayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu farsameeyay gudaha waddanka diyaaradaas Seljuk qudhiisa ayaa ka shaqeeyay sanadka 2017 Seljuk waxa uu ka shaqeyn doonaa in shirkadda qoyskiisa ee Bayraqdar Makina ay u soo saarto 19 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ciidanka Turkiga 2015 Bayraqdar waxa uu soo bandhigay diyaaraddiisa cusub ee Bayraqdar Ta'ba 2 taas oo ku guuleysatay inay masaafo dhan 8 kiiloomitir ka toogato bartilmaameed iyada oo adeegsanaysa gantaal iswada oo Turkigu sameeyay waxa ay ku duuleysay xilligaas joog dhan 4 kiiloomitir isla sanadkaas Seljuk Bayraqdar waxaa sodog u noqday Recep Tayyip Erdogan kadib markii Seljuk Bayraqdar guursaday Sumaya oo ah gabadha ama inanta Erdogan diyaaradda cusub ee Bayraqdar waxa ay noqon doontaa lafdhabarta ciidanka cirka ee Turkiga marka laga eego hanaanka awooddooda teknolojiyadda oo qayb ahaan aad u horumarsan waxa ay awooddaa inay ku duusho joog dhan 7.3 kiiloomitir muddo dhan 24 saac waxa kale oo ay awooddaa inay qaado 5.5 kilogram oo xamuul ah bishii Julaay sanadkii 2019 waxa ay xaqiijisay lama dhaafaan ama iskoor gaaray 100,000 oo saacadood oo duulimaad ah in ka yar 4 sano diyaaradda Bayraqdar oo guul weyn ka soo hoysay howlgalka Turkiga ee ku wajahan ururada hubaysan ee Kurdiyiinta ayay haddana Ankara waxa ay go'aansatay in la ballaariyo goobaha lagu adeegsado laguna fidiyo badaha Ijah iyo badda dhexe taasina waa sababta keentay qaylo dhaan joogto ah
oo isisoo taraysa taas oo Qubrus iyo Griigu u jeediyeen Turkiga. Intaas oo kali ah, ma aha, Turkigu waxa uu 12 diyaaradood oo ah nuuca bayraqdaar siiyay isbahaysigiisa, sida xukuumadda dibuhoshiinta qaran ee Liibiya, si loogu caawiyo sida ay uga hortagi lahayd weerarka ay ku hayaan sarreeya Gaas Khaliifa Haftar iyo maleeshiyadiisa magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Ankara waxa ay saxiixtay heshiiska 12 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, isla markaana aad u horumarsan ay ugu dhoofinaysa Ukrain. Waxaa 3 jibaarmi nidaamka difaaca cirka ee Turkiga ee diyaaradaha bayraqdaar, halkii uu ka ahaa 32 diyaaradood sanadkii 2017, waxa uu gaaray ku dhawaad 94 diyaaradood sanadkii 2019. Waxaa kobcay bedka difaaca diyaaradda Anka isaga oo gaaray ugu yaraan 30 diyaaradood. Awooddaas oo dhammi waxa ay sal iyo jirid muhiima u noqon doontaa xoogga dalka Turkiga iyo ciidanka cirka, badda, ciidanka darag, sirdoonka iyo ciidanka booliiska. الجيل الثالث حلق بصواريخ وقنابل ذكية. هرومركا تكنولوجيا دا تركيا ايدنا عفر سمدا دياردها درونكا ايا هابطي هرومر لطابن كرو انتي لغو قد جرسانت كي لوكون سيغالي طبن دياردها بيرغدار اي انكا وحا اي تبيين لما دافان اما اسكوركا اتكايسيغا اوغاركا اهل بدو دا مدول بو اوكمدا دياردها سينا وحا اي دوشي مدكا دير افر اي لواتن ساع هياشي labadan diyaaradood ma ahayn wax ka badan dagaal dhaqameed soo jireen ah. Marka la garab dhigo diyaaradaha jiilka cusub, diyaaradda Akansi waxaa lagu tiriyaa inay tahay magacyada ugu caansan diyaaradaha jiilka saddexaad. Dhinacyada qaab dhismeedka iyo howl gudashada, dherer gaaraya 20 mitir oo u dhexeeya labadeeda garab ayaa awood u siin doona diyaaraddan inay ku duusho joog sare oo gaaraya 15 kilomitir, xamuul u dhexeeya 450 ilaa 900 kilogram. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inay awoodo inay xambaarto isla markaana riddo gantaalaha riddada dheer ee cruis iyo gantaalaha iswada, iyada oo ka toogan karta fogaan dhan 600 kilomitir. Diyaaraddani waxa ay leedahay raadaar aad u horumarsan, hannaan xiriir oo dhinaca dayax gacmeedka ah, iyo hab u gaar ah oo qaabilsan dagaalka elektroniga. Ujeedka xukuumaddu waa inay soo saarto 36 diyaaradood oo ah nuucan ilaa sanadka 2022. Si taas loo xaqiijiyana waxa ay fududeyn aad u badan siinaysaa shirkadaha farsamada, sida deeq lacageed iyo canshuur dhaaf. Waxaa loo badinayaa in diyaaradda Akansi ay beddeli doonto diyaaradaha F-16 marka la joogo howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah xisbiga shaqaalaha Kurdistan. Akansi waxa ay fidin doontaa fududeyn la xiriirta ilaalada iyo kormeerka cirka, taas oo dhinacyada qarashka iyo qatartaba aad u hooseysa. Waxa ay 24 saac ku gaafwareegaysaa deegaanada badda Ijah iyo bariga dhexe ee badda Ijah. Diyaaradda Akansi waxaa la socota oo ku lamaansan diyaaradda joog iyo qoordheer ee Aksongur, taas oo ku shaqaysa 2 mishiin ama 2 matoor, awoodana inay qaaddo xamuul ka badan 700 kilogram. Aksongur waxa ay qabataa howlaha wardoonka, kormeerka iyo weerarka. Lana walahum, limaada kullu hada silaah? Turkigu waxa uu leeyahay awoodda labaad ee ugu weyn dhinaca ciidanka marka la joogo isbahaysiga NATO, waana mid ka mid ah 6 dowladood ee leh awoodda soo saaridda diyaarad aan duuliyo lahayn oo hubaysan adduunka oo dhan, taas oo weliba xambaarta gantaalaha iswada iyo hannaanka horumarsan ee elektroniga. Ha yeeshee, barnaamijka Turkiga ee diyaaradaha daroonku ma socdo keligiis. Waddankani waxa uu aasaasayaa isla markaana wadaa 10 sano farsamada difaaca oo lagu horumarinayo gudaha waddanka, si uu u xaqiijiyo inuu gaaro isku filnaasho dhinaca hubka ah. Sidaas awgeed waxa uu soo saaraa maraakiib gaadiidka gaashaaman ee ka dagaalama dhulka, doomaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka, iyo dayax gacmeedyo. Waxa uu rajo weyn ka leeyahay inuu soo saaro diyaarad xambaarkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey waddanka, iyada oo taas loo marayo shirkadda
سادف شيب بيلدين شركة دا أوتوكار اي تركيغا وحاو سورتا قشي سو سارد دا تانجيغا التاي او سنده دنبكس بدا سمعدو ناقسن لنا عكالي شركة دا أسلسان اي لنا عفرسما دا دفاع الكترونيغا وحا اي دبهان ودا دوفينتا وحسو سار كيدا كاس او غاري انكا بدا لحدن دولدود او دا عدافها ادونكا ها تركيغو waxa uu leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo ka dambeeya farsamada hubka waxa uu hoos u dhigi doonaa qiimaha hubka looga iibsado reer galbeedka iyo Mareykanka taasi waa ujeedada koowaad waxaana suurtagal ah in go'aankiisa siyaasadeed uusan u afduubnaan doonin heshiis hubeed ka joojiya meel sidii qabsatay sanado badan oo tagay ayna ku sameeyeen Jarmalka iyo Mareykanku intaas waxaa dheer in Turkiga ay u suurageli doonto inuu hubkiisa u dhoofiyo wadamo kale halkaasna waxa uu ka xaqiijin doonaa koboc dhaqaale oo ka soo gala dhinaca hubaynta hubka Turkigu dhoofiyo hadda ma dhaafin 3% marka la garab dhigo dhoofinta hubka adduunka oo dhan marka si loo eego waa tiro aad u yar ha yeeshee marka la garab dhigo xilliyadii hore waxaa ku soo baxaysa inuu 2 jibaarmi laga soo bilaabo sanadkii 2016 haddaba Turkigu waxa uu xawaare sare ugu socdaa dhinaca awoodda waxaase ka sii dhow inuu u duulayo si degdeg ah awoodda Turkigu waa ka badan tahay inta uu muujiyo marka la joogo farsamada diyaaradaha daroonka oo ah hubka geed dheer looga soo dhacay lana miciin bidayo dhammaan si loogu galo dagaalada soo socda